la yaabay qiso mubki ah oo qofkii dhagaysta wallaahi uu ooyayo ayaa waxaa ka sheekeeyey wiil sacuudi ah oo dhallinyaro ah. Wuxuu wiilkaasu leeyahay wiil aada u fiican, caafimaad qaba isagoo ah, oo maalin suuq dhex maraya ayuu wuxuu arkay gabad aada u qurux badan oo niqaaban oo meesha maraysa. Waxaa daray bii inaan gabadhaa faduuliyo, uu ka daba orday, wuu la hadlay meel dukaanahay gashay. Markaa wuxuu yi dhaafay oo soo fiiriyey bay gacanteeda saas itiri, waa calaamad caddaynaysa inay rabto. Markaasaan istaagay bii meel baan isku leexiyey, way ii timid. Markaasay tiri buu yidhi telefoonkaaga isii, telefoonkiiba yaan siiyey, habeenbarkii bay soo wacday bii. Boqosadan dhegaysta, waa waxa inta badan hadda dhallinyarada ka dhex dhaca. Wuxuu markay isoo wacday, gabadhi waa isbaranay, maalmaha sheekaysanaynay, waa isjeclaanay. Waxay ii sheegtay inay tahay gabar garoob ah, inay tahay bay ii sheegtay. Waan wuxuu yidhi waan is aragnay, makhaayadaan isu raacnay. Waxay igu tiri lacag baan leeyahay, qof lacag le baan ahay oo dumar oo business woman ah, laakiin lacag baan leeyahay. Wuxuu yidhi waa gabadh aad u dhowrsoon, makhaayad baan wada fanaan wada cashayna, inaan saa u taabta ma ogola. Wuxuu yidhi muddo markaan joognay, waxaan isku dayi jiray inaan taabto, wax ku sameeyo way diiday. Muddo markaan joognay ayay maalinta dan waxay tiri buu yidhi niyo, waxaan rabaa inaad si deg deg ay igu timaadid, ana ordayaan u tegay makhaayad. Markaasay tiri buu yidhi waxaan rabaa inaad taa tigid baan ku siinaya, tigid bay isiisay, tigidkan qaado qaahira aad sacuudigu joogaa, business baa ii imaanaya, shirkad noocaasa alaab ii keenaysa, hoteelka noocaasa deg, markaad degtay telefoonkaas wac, marka qofkay kaa qabto waxaad ku dhahdaa alaabtaasaan rabay, heblaaya mas-uul aan ka ahay, waraaqna way ii saxiixday buu yidhi ah inaan mas-uul ka ahay. Waa farxay bii gabadhi, maanta waxba ku dirsatayba shaqadii uu fasax ka qaatay, waa la ii diiday fasaxi, waa la dagaalamay ninkii booska ahaa. Markii dambe wuu tegey, wuxuu yidhi markaan qaahiro tegay hoteel aada u qurxoon baan degay, telefoonkii markaan wacay gabadhii baa iga qabatay bii. Waxyarka qolka igu xigay degantaha saytiribu surprise, ma aan rabay inaan kuu sheega anaa meeshaan kugu ballansaday. Qolkii bay ugu timid gabadhii oo dhar qabtaa sidii qof dumar oo la aroosaya, gabadhii buu ninkii la seexday. Wuxuu dhahaa markuu hadlayo, yaa laytani haddaana tigidka qaadan lahayn, maxaa igu wirtoon u qaartay, maxaan telefoonka habeenkaa u diray hoggayga ee buu dhihi jiray wiilkii, maxaa hoteelkaa baas i dejiyey. Gabadhii markuu usbuuc la joogay, saddexii bari way exchange bay tigidka u samaysay, ayuu soo noqday wiilkii isagoo weli faraxsan isma oga. Ayaa muddo kadib walaalkii iyo isagoo baabuur la socdabaa shil galay, accident galay, jirada weli wuu xambaarsan yahay oo kama toobad keenin. Shilkii markay galeen ayaa walaalkiibaa si aad a u dhaawacmay. Isbitaalkii markii nala geeyey buu yidhi ayaa walaalkii oo dhiig baxyaa la yidhi, dhiig u shub. Dhiiggii baa layga qaaday, muddo kadib bay dhakhaatiirta ii yimaadeen, waxay dhaheen buu yidhi iska ilow dhiigaaga. Walaalkii miyuu dhintay? Subxaanallah, dhiiggeygi bay iisoo celiyeen bi. Walaalkii miyuu dhintay? Saaliye maya, maxaa dhacay? May aydis baa qabtaa. Wiilkii meeshii buu ku suuxay, wuu dhacay. Weligii muuse u malaynayn, laakiin ilaahay ma moogeyn oga wuxuu samaynay. Markaad isqurxinaysid, iscarfinaysid, telefoonada diraysid, daahyada xiranaysid, Allah kuma mooga, waa raqiib catiida, ma ku mooga. Wiilkii isagoo lafalafa noqday, wuxuu yidhi usbuuc kadib bay gabadhii soo wacday. Markaasay tiri buu yidhi see tahay. Markaasaa iri buu yidhi dhib baa igu dhacay, walaalkeena wuu dhintay. Markaasay tiri buu yidhi inaan ku arkaan rabaa. Markaasaa kuyo maya kuma arkay, maxaa dhacay? Maya inaan ku arka. Saan iri buu yidhi walaalda jiradaasaa laygu sheegay. Markaasa intay qosashay waxay tiri buu yidhi waxaa tahay qofkii ugu horreeyey, waxaana ballan u qaaday rag badan oo adoo kalaa inaan saa ku sameeyo good by telefoonkiina way ku damisay. Ayadaa jirada qabtay. Ikhwaani, ciqaabta zinadu waa noocaas. Qofku ma mooga zinada markuu samaynayo, ilaahay ma mooga ha ogaado.